safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu biyashubtay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhacdada tan ayaa noqonaysa mid dhigaalka gelaysa iyadoo oo ragna u ahayd dhabanahays iyo dhimbiilo kulul oo ku dhibcaya reer Soomaaliland ay dowladtus ku sameynayeen, iyadoo oo si weyn indhaha loogu hayay deegaamada Soomaalida. Muuse Biixi waxa uu kala kulmi doono gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo hammiga ku hayay inay magaalada Ceeri Gaabo la wareegaan ayaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen markii laga dhergay soo dhoweynta madaxweynaha iyo dabaaldegana. Waxa uu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey fagaaraha magaalada Ceeri Gaabo. Saddex arrimood oo ay Soomaaliland uga dhigan tahay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhacdooyinka safarkiisa ku taxan ayaynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa. Sanaag, gobol ku yaalla meel istaraatiiji ah, khayraadkiisuna dhammaystiran yahay oo ku filan lahaa Soomaaliland inteeda kale oo dhan, baaxad weyn oo aasaar taariikhiya ay ku duugan tahay, dad waxgaradii gacanta ku hayaan oo garanaya nabadda iyo Soomaaliland-nimadu qiimaha ay leedahay. Astaamahan iyo kuwo kale oo badan ayuu caan ku yahay gobolka Sanaag, kagana duwan yahay Soomaaliland inteeda kale. Kolonyada uu horkacayo Muuse Biixi ayaa saaka safarkooda ka bilaabay Kalshiiq iyo Yufleh oo ah labada magaalo ee ka xigay caasimadda gobolka Sanaag Ceeri Gaabo. Markii ay xalay wafdigani ku baryeen degmada Ciilef Weyn ee galbeedka gobolkaasi, dhacdooyin xusid mudan ayaase ka horreeyey waaberiga. Dhallinyarada Ceeri Gaabo ayaa si weyn u qabanqaabinayay soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ay qaarkood xalay ka soo baxeen magaalada oo ay sii seexdeen meel masaafo fog u jirta si ay subaxnimadii saaka safka hore uga raacaan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay reer Sanaag sidan ballaaran ugu soo dhoweeyeen madaxweynahooda iyadoo uu noqonayo gobolkani kan koobka qaaday? Safarka madaxweyne Biixi uu ku maraayo gobollada bariga Soomaaliland, gobolkan ayaa xuduud la leh Soomaaliya, waxaana hanjabaado ay ku doonayaan inay kaga taagaan calanka Soomaaliya dhowaan laga helay beelaha dhulbahantii ay ku guuleystay inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Marka laga reebo madaxdoodii oo u imanaysa iyo soo dhoweynta ay reer Soomaaliland kaga duwan yihiin deegaamada kale ee Soomaalida, ayaa arrintani ay ku riixday dhallinyarada reer Sanaag inay awooddooda muujiyaan, soo dhoweynta madaxweyne Biixina ay dhoolo tus uga dhigaan cid kasta oo hunguraynaysa gacan ku haynta magaalada Ceeri Gaabo iyo in laga taago calan aan ahayn kan tawxiid kale. Qodobka koowaad ee ku dhex jira dhacdooyinka safarka madaxweynaha ee Soomaaliland guusha uga dhigan ayaa ah inay reer Sanaag muujiyeen midnimo iyo wadajir, inay jecel yihiin dalkooda iyo madaxdiisaba. Tanina waxay ka dhigan tahay dhimbiilo ku dhibcaya cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Soomaaliland. Lambar laba, gacan ku haynta magaalada Ceeri Gaabo iyo cidda keliya ee dhoolo tus noocan oo kale ah ka samayn karta inay tahay madaxda Soomaaliland ayay caddeeyeen dadka reer Sanaag maanta. Tanina waxay muujinaysaa wararkii maraawaalka ahaa ee tobankii sannadood ee ugu dambeysay la faafinayay qolyaha ku darsaday magacooda ee maamulka doonaya inay u sameeyaan, ayaa xaqiiqada tani ay tahay mid indhahooda u daran. Guul kale oo Soomaaliland ugu dheehan safarka madaxweyne Biixi ayay tanina uga dhigan tahay shacabkii indhaha ku hayay. Lambar saddex, xirdanka doorashada iyo loolanka siyaasiyiinta Soomaaliland ay ku jiraan ayay soo dhoweyntani noqonaysaa mid ka madax bannaan. Gobonimada dadka reer Sanaag ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne Biixi ayaa waxay farriin u diraysaa cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliland jiritaankeeda in uuna rajo ku qabtay in midnimada Soomaaliland ay burburto amase dhaawac soo gaadho, maadaama ay dadku sidan isugu duuban yihiinna siyaasiyiinta ayaa waxaa laga doonayaa loolan aan la fahan lagu jebin oo wax la wada leeyahay oo lama taabtaan iyo ay jiraan. Shacabka Soomaalilandna waxa ay go'aaminayaan cidda hogaaminaysa shanta sannadood ee soo socda. Madaxweynaha oo ka hadlayay soo dhoweyntiisa iyo safarka uu ku maraayo gobolka Sanaag, haatanna ku tegay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta u ah gobolkaasi, ayaa sheegay inaan soo dhoweyntiisa loo kala harin uuna ka mahad celinayo si weynna maqsuud uga yahay, iyo sida ay dadka gobolkani guurti waxgarad dhallinyaro iyo sida oo kale haweenba aanay uga hakran uguna kala harin soo dhoweynta wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaana uu dib u dhigtay hadalladii hoos laysu odhanayay iyo kulamadii gaarka ahaa, iyadoo ila wareedyadu ay sheegayaan inuu la kulmi doono guud ahaanba waxgaradka gobolkani, lagana wada hadli doono arrimaha doorashada, nabadgelyada, iyo baahiyaha uu qabo. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku falaqaynaynaa warbixineena soo aadan.